لمان أصحابت الوحى ريوتوب مزيد دنبال كسود واذا عاوي موقال عصب موقالك عاوي ذيه وضا وحا ويدود بذاك حالك محافر دا دوانا نقول لي أبنى أقباد سودوو آمنو Thank you. Okay. ماشي نحا قوضنا دوضا اسوي دار سنينو دور سؤالو دوين دي دونا رأيي يديد كديبا نيسا أنيق رأيي كديبا دونا إن شاء الله إذن كان رأيي نكومنتيقا بانو بسو شيء دون تان سيدة إذن لا تهاي سو دوضا ماان تاوضو حوالي آمنة أما نوسا عربيسكا رقا أچانب تقبله نقرسة دا هذا ما له هذا ما له يتوكل القبر اللي هيستوكل واركي سو معها قبر انا قلت كنت تقصد دفاع ها نلوش حد ما انك وات بسم الله وحير امنو وحديك كوري وحير معها لا معقول ما انا ما هدلك انت سو مع ارمها ددك اي اولودي لكن دول انت لاقي هي ورالك يا ما عرفت سو سؤال هذا اقول قلنا سؤال كواد وحان كلنا امنو وحجرة يعني قبر بدن أو سومالي أو جورس ذا أجنبي ساسو قال سلم مذ ويل بدن أو جورس ذا أجنبي لكن ما شورتك وح بدن قبرها إن أجنبي جورس ذا مركي ويلش يو قبرها لوب بديو كأمن أهان أدم حاس ليهم حاس وباي إن قبرين فرح سومالي إنك عران أجانب تأذن ما حاس وأسديك تا هرت موضوع عن وموضوع أذي أتوق بدن هاد السوشيال ميديا وقت صح او حليين رقي حليين تي سومالي دي كتجين بي اجانب كورسده انا ما امسلي قبلو انتي عرين اني اجانب كو عرين انا ما امسنها وحن وعلف لبداً قف مالنك الهي سبحانه تعالى ابو رؤس كو قوري صح سو مشكلة دي مجرتو قبلها سبحان انتي مشكلة دي رقك سوماليتك عرين اجانب كو ما اذن بقى امسنها عالف كسالة قلي اوكي موضوع عاسم بوستيف امسو انا قتل دبعا ما بوستيف ولا وقفو قيانة مسلم واي إذا جيان كديجي صح إنا وصل نيجاتيف كلاجة هذا ولا قدر قبل إني خلاص بمتى الله من أشياء في جوست ولا بعد ما ذو جوست سوالف حلقة أيوة حمد يوم ما ذو هين كان عدوا إسك عادي لهان واحد هين رج ما ذو رج ما ذو أو مين كم ذو قعدوا منين ما ذو بعد هاي مين كم ذو وانين كل سمن لبدين بإلهي بني وذا أبوري لبدين بعد هذا نتكنا بإلهي ودوبة صح كان أبا هدودون كاتقوا بدن بعد كقرر على هدودون كان أبا كشخصية في عن أو كحول في عن أو قبل أي واحد يكون برفر جريساتشر تاع أرد أنا على مد عسل قلت شيرك مذوق وعدان كي أنا عدان كابي إذا اللي تبع يا أفريكان كاف في عن بس إسكومر لو أنا هاد النين عد يعني مذونين كمذوق قالني بقول كسرات مسقال دفع سقال أشك كوجر بكرس هاد مركب في رصيد أتاني بتعنصرني ماذا يعني أفضلك مذوق يدتك عدانك عدانك زايد وبطن تعب ساسي تعب مدرن سيان دت كيرنا وح رولس كي وحاس كبقان يودن كجرا وحبا سو أذيع هان مواضيع بس دي كرتو أبو كان عادوا أذون كوكو هايستا وحياة بوينتي هو نفسه إذا دير كأوى أنا قلت بقولك تكلم دقن أهان حتى عديد يراهدو ينسكت لونا هاي ينسفهم كرنا ومدوغة نركو ينشو سوماليد very sensitive ما يوالا لمن يا الله من مدوغة كرس نيكو لو إن عدر والو كرسنا يا صوتو أواقيا إلهي بابني يس إذن كنا نيجاتيف كينا والله صوى صعدا هاي يسأش كحس سودا سو إلهي هاد إلهي هاد مشيق محاسة وواس دي كرتا إني قبلها كأن عرف هاي بقى كأني هان محس ليا هاي أولا قبل دي مركي ويلك سومالي قلبي كتشبي وداوعو ويعني ويل سومالي ذو كلا بدنا مركا وريسيت قبلها أجان تأذي حكلي فارح سومالي يعني وسوت تشابني مرة بنينا مرة بعد كلابنا تجربة ذا سو كلا أم experience ذا سو كلا سادرت هذو حكينا إذا قبله إني آذان لنكاسي أجنبي بيجا because إذن كأصابة يا إذن كأحاسة مثلاً قبله سين واي رسمك تيجا وحيابه لا أنا وحدي كرا ميلش سمال إيجا صوب إن أشاني بلا عدو هدي في عنا ذان قبر إذن دافع سمال وإذن كأشاني بتأذيس يدو علف كسكو علف كإلهي سوى كان وحبو أصابة يا علف كحمل الله صابة يا أنا صوب تحسدي كرا إيجا إسكالي دن كوذي كي بعت اللي بعت هذا هذا نحوي قايلين أوكي سؤال yes su'aasha labaad waxay tahay oo miiska noo saaran aamino een waxa laga yaabaayo kale maanta wiil ajnabi ah u soo doonanaya een gabar marka Soomaaliga markuu gabar soo doonto iyo ajnabiga markuu gabar soo doonto farqi baa u dhaxeeya
ognahay badan aan wiilashan Soomaali xidhaan marka wiilka Soomaali gabadha uu soo doonto lacag badan baa laga qaadaa waxyaabo badan waa la soo geed baa loo fariistaa waxyaabahaas ay rabta halka wiilka ajnabi uu soo doonto ay rabin waxa soo dhan aysan ku xujeenin ay ka fiirneysa bas muslim ma yahay mid jecel yahay arintaas maxaa lagu cadeynaya horta mahadleena mise arinta la sheegay waa wax cadeynteeda wax jira weeye oo dhaca oo qurbaha ka dhaca badanaa horta hadda anigu nin lacag ka qaaday ama Soomaali hada ma jeer fahdo lacag isku midan ka qaadi lahaa by the way waxay aaminsan yihiin wiilal Soomaaliyeed wiilka ajnabiga waa loo naxariistaa kii la dhashay oo isku giyaanka ahaayeen walaalkeed ahaana naxariis ma jirto oo waa la dhaca lacagta laga dhaca okay anintaas wax kaga jawaabi lahaa sidii aan ila taayro arintaas jiritaanka dhaxta shaki ba ma fadhiga gidi okay ana waxa isleeyahay reerka Soomaaliyeed iyaga garanaya reerka wiilku iyaga suuriyadii garanayo xurmadii garanayo yaradkii iyo wanaagii garanayo wuxuu waa dhaqan Soomaaliyeed sa soo waxa isleeyahay wiilkan Soomaaliyeed markuu gabadh u guursanayo lama xoogin asal lacagta bixiyay rabitaankiisa iyo asalka ku qasban yahay because haduu sambixin ma aragtay dhaqankii iyo caadadkii uu ku gudbay gabadhii lama siinayo maaha wax la leeyahay Soomaaliga ha laga qaado ajaanibkan loo daayo maya reerka Soomaaliyeed asal markay gabar doonayaan iyaga dad kastana dhaqanka way leeyihiin reer kasta markay gabar doonayaan ayaga xurmadii bixinaya ninku isaga wixii bixinay haddii wiilasha Soomaaliga ajaanibku guursada meenan saaso kalato uga bixinayaan waxa roocaga ka bixiyaan ayaguna ma fiiriyo kale haddii saatay halka la qaraabto dad Soomaaliga ajaanibka ah wiilasha Soomaaliga gabadha ajaanibka ah hadii wixii free tahay astaghfir marka asmuka soo laabano ana waxa aaminsanahay xurmadani iyo wanaagani waxay ka timid reerka Soomaaliyeed oo wiilka ee ma aha waxa gabadh wiilki ku khasbay oo uga qaaday ana wax dhig kara ma taqaada waxa sababay in wiilasha Soomaaliyeed lacag lagu siiyadiyo oo gabadh barku ajnabi uu imaado oo lacag saas laga qaadin ana ha wax dhig kara because wiilka Soomaaliga ah wuu kula yaqaanaa dhaqankii wuu kula yaqaanaa waxyaabihii gabadh Soomaaliyeed yani ku haboona oo laga bixinay halka kii ajnabiga markuu imaado u sanbuuxay bayna tagnaa ha u sanbuuxas oo dhan u san garanay ma garanayo because as dartii gabadh waxay ka fiirineysa bas in qofkan uu islaam yahay hata waalidku markuu u keeno su'aashu ugu horeeyay way diinayaa waxa weey qofkan qof muslim ma yahay haye ku jecel yahay bas waxa laga yaabaa de wiilkaas inuu wax saas laga qaaday de wax wixii maba af garan ma yaqaanaba de aroos kaliya u dhigayaaba bas fuusiya halkaas aa halmad aa ku darsado horta anigu Soomaali isugu joogo walaal ajaanib ma aad dhahay yes laan qof kana iskaranayna qof kana isfahamayna laakiin haduu dhacdo oo calafku ajaanib uu ii qoro qalbigu ka jabi faarax Soomaali dhor bulo faarax Soomaali qalbi iga jabi qofki qalbi iga jabi qof kale waa kala labo qof meesha qof ajaanib tijaabin laha Soomaaligan dib u aad dhalo anaa qalbigu ajmay maxaa ka ogaaday isil farax kala raadin okay aad waqfku waa go'aankiisa dad been dadku u kala socna ta kale dadka kale ma isguursadaan wadamada kale ma la isguursadaa ha adduunka dhan waa la isguursadaa inda yar cadaan madow adduunka dhan ba isguursadaa waxa wax Soomaalida calaamada kaga dhigay ba anuu ka because Soomaal usuri hadaan Soomaal la usurinimaan zaaida ah usurinimaan zaaida nugu jirta hadana waxa noogu si jirta marabaan gabdhahooda inay banaan ka aadaan marabaan gabdhahooda inay niman ajaaniba ka raacaan saaso ay tahay hadana ma ilaashan karaan saa u heshaan gabdhihiina please ilaashada yani trust issue waxa la ahaa jira sameeyay trust issue waxa la dhaho kasbada gabdhihiina adma kasbataan adma ay sameel kale idin dhaafaynin ala ay tahal fuusi anigu waxaan kala ku darsanayaa hal mowduuc hal qodob oo kale markay wiilasha Soomaalida saa dhulka isku qaraacay ala gabadhana ajaanib ku sitaa anaga maxay nooga carar maxaa idin ka carar waay ina adeer dhaqankeeni guriyaha gabdhihiina jooga bad hagaajisan adeer oo kuwa ilmaha ka dhasheen baad boqol inta badan gabdhaha markay isku dhacaan ninkii naagtu ilmihii meesha ku dayacmayaanin aabihii uu dhaqaa jiray naagtu rabay ilmihii sar ma rabo war xaqi ilaahay uga qor biilka ahaa ma bixinaysid ina adar biil ma bixinaysid ajaanib maxaa loo aado ajaanib sa ikol koolinaya ha dhicin jarin tahaya meesha Soomaalidu ma arkaan weakness code ma arkaan negative side code ma arkaan kaliya waxa arkaan gabadha Soomaaliyeed oo ninka ajaanibka guursatay in adeer waa laga tagay dad sagaajin weyd waxa kala sheegtid ee weeyay runta dad maandu dhiga ku karsay dhiga okay
ويل بحظي أنا لايف تكتو وما شو أمس وقتها ما أمس أنا قف إذا جراد إنه يه قف كل جراد لو شو صح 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 لكن هذا الكسحوق بقولي يا أبي وحيرة هاي وحيرة قبل سوماليات رجي مذوق أحب صور حريستين أوكي رجي سوماليات بنانك وعيرين yes. ومحيك تهايو حمان سدي حما سدي حما نقوم كرت وسببت أن كله هاي مالوت موضوع اسمرك ارخ غبداس يعني يدو وحي او ودا يعني دهن وناكسه غبدا كلا ترى ارنت كلا تجرت غبها داي تدود غبدا من مدوا سو ارتي تدود غبدا سوماليو دحاي او بنت عد غبدا سوماليه لا شيغنيه او صور كذا لصاره رجا سوماليد غبدا سوماليد خوغا خرو كفا كدحيسا كدم ملها ولا سغاليا ولا هشين كرا دم ملها لكن وحي ان بين موضوع دنو بين وين لا سمي ام الاوله كنت ابغى الى سوق صور دهناك كان اجاني باقا ايش انت بعد علان هو معقول دور لم يدي كو دحدي وقتها ها ميلش وحا لنا سنسيتيف نمدا ان علم هذا الريال جوجيا gabdhahan khaladka iyo muxuu hay been waxan ceebtan aad ku tirsan gabdhaha ka daay gabdhaha Soomaalidu gabdh sharaf leh waa walaalihiina waa idin dhashaan dagaalkan meesh xun idin ka galay in ma adare hal la joojiyo kuwa qabtaan hagaajista kuwa qabtaan ba hagaajisan weydeena waka ilba yahay okay yani su'aash u dambaysay waxa tahay een madam ay arintaas aad xasaasi u noqoto sanadadan dambe yani dhahay qofka bin aadam muxuu qofka u guursaday because 2024 ba ku jirnaa qofka isaga xurriyada iskale yani guurku ma aha yani maxaa Soomaali u guursan way ama maxaa ninkan u guursatay guurku waxa weeye nasiib ama yani ama calaf ama waqtiga qofka aan la nooshahay ama aan la joogtid suu ku qanciyo ama naftaada ay ugu hesho fahantay wax laga yaaba qofkiyankaaga oo isku dhaqantiin oo isku diintiin oo isku yani caaratiin ba wax laga yaaba inaadan ka helin naftaada aysan u bogin oo qofkan ajnabiga ah qaab kula dhaqmay qaabku kula macaamilayo ay kaaga farxad badan tahay qofkan Soomaaliga uu kula noo Soomaaliga farxada naftaada dooro dadka adan maxaa ka qali you don't care dadku waxay dhahayaan ha mar walba naftaada farxad ba anoo raga soo kacsan sidii oo ha ilaawshi marka muhiimadu ma qofal baba qofal marka qofal baba yaani calafkiis haraas su'aashu dambe soo xaytaa marka een sidee loo xalin kara ama loo joojin kara ayo kale een in gabdhaha oo kale ajaanibteen oo kale ama waxaan dhigi karnaa oo kale ma negative ba in Soomaalidu ay guursato dad wadankoodi ka duwan oo wadamo kale leh ha okay mise waxay noqon kartaa positive bay noqon kartaayo in qofki Soomaaliga ahaayo kale u qof kale wadanka kale u guursado mise positive noqon kartaa dabcan boqolkiiba boqol waa positive yaani xumaan ma aha balaay ma dhicin markii gabadhii intay dhaqaajiso calafkeedii dadka Ilaahay abuuray tirada badan negative ku leeyahay harto positive leeyahay tir sax adiga ani ahaan waxa qaba negative leeyahay aminay ma negative buu yaran kara laakin arinta marka si goodu eegno ma wax xun baa mise wax caadi ah yani adiga waxa kula taaba ani ahaan dab aan boqolka boqol Ilaahay ba ku banayna qofkana jaar ba ku sirtid waa ku xalaal hadii aad ku qanacdid dab aan boqolka boqol waa wax caadi ah go'aanka adaa iska leh naftaada adaa iska leh doorashada adaa iska leh ani haa waxa laakin dibaatooyin marka negative ma yaran kartaa ha negative waxa sharaha anuu ma anuu maxaa u diidaya anuu waxyaabaha sharahan ku arko waxaa badan negative ku arkayna qof ajaanib guursado oo Soomaaligu iigaga fiicnaan kara sax dabcan negative weelada laakin arrinta marka si guud loo fiiriyo waa arrin choice ah qofku noloshiisa isaga iska leh ani haa waxa la taa negative keeda badan markii positive keeda loo barbardhigo because misalan oo kale haddii kale qofka Soomaaliga ah oo kula gayaanka ah oo kale marka is guursataan oo kale meel u raacdan leedahay hatta haddu yani Soomaalida qabiil waxa kala qaade deegaankiisa garanaysa meela u raacataa garanaysa awlaadaadii oo kala demesh awlaad maado kale oo bari calafki dhamaado oo si iyaga meel loo raaco la garanayo aabahoodi waxa garanay biilka laga soo saaray no biilka kasako xaqiiqda badh laga soo saaray biilka kasako ma aragtay awlaadaada haddu bari ka qaato ninkan ajaanibka ah dibd oo wadankina laga soo saaray dibdan buu arki mise ma ogtahay oo haddii aad ku wan Soomaalida oo gabdhaha ajaanibka ka siinaya taarada ka laakin kuwan faa'iidada leedahay Soomaaliga taqaana maayo kaaga soo ilmahaaga waa arkaysa wallahi waa arkaysa Soomaalida maxay sameeyaan qaar ka qurbaha haddii waa aragtay right now ay taagantay dad Soomaalida ilmahooda siiyay dawladda dawladaha Yurub ilmaha dib ma loo arkayaa adwa wax yar
boqolkiiba hal labo weeye kuwanba intee jaanib ah baa ilmihii Soomaalida kala cararay percentage ka kama badanayo reerayaasha hadda social media ha joogo oo ajaanib Soomaalida isqaba afiiri boqolkiiba boqol noloshood way toosan tahay qurux badan hoosta wax qarsoon laakiin anagu ogeyn Allah wacna kinolo laakiin at least gabadhii oo imeyso gabdhaha oo ii khadka joog dhanka Soomaalida ka ooyaan ee ha ka ooyaan laakiin waa markii la soo furay Soomaaha iyadoo la qabmo ooydo badanaa okay gabdhaha ajaanibku xumeeyeen gabdhaha Soomaalida xumeeyaan ba ka badan anigu no arintaas wax taaganahay haan anigana opposite-keedan qabaayo waxaan aaminsanahay dhibaatada uu leeyahay qof ajnabi inaad guursato way ka badan tahay dhibaatada ay leedahay qof Soomaali marka guursato oo calafka idin kala geeyo oo kala tagtaan marka la kala tago calaf dhamaada hadu waxaan kala tago waxaan ku sheegay because dadan ragga Soomaalida xataa gabdha ajaanibku kala soo cararan in maamo tahay isaas oo kala sameeyay aha because hada ninki iswa daamay ninki Soomaaliga markuu gabadh ajaanib bursa maalinta uu kala tagaan wax ugu horeeyay uu sameeyay waxa ilmiis inuu kala soo tago wadankeen sado oo ilmi ka soo qariyay taas markaa wax dhigi karnaa waa arin ragga ku kooban ragga ku kooban yaa ragga ku kooban because wuxuu leeyahay jinsigan aad bisha adigu kugu abtirsanaya kama qaadan karto qofkan Soomaaliga saa darteed wuxuu u sameynaya qofki ajnabiga ah inuu ilmihiisa ka reebto hooyadiisa aan kadib ajaanib ba guursanaya waa isbedelay mowduuca bilowgiisa dhamaadkiisa lama wajibaan leeyahay هذا عهره يجي عرب جسامالي هذا نوع عبد الأجنبي باربا والله أن لكن أنا أهد أن عبد الأجنبي إن لكوصة والله أنت وقفت أنا أجاني كور ويسو بندكتين هران وكوران وأشاد ويدع أضيع أجاني بعد ولي بقى نو سومالي قام شعر ولوهم بقى يستانو يا بكوز فرح سومالي قاقا والله هدي فرح سومالي هرت حن وجرا ات ليست كان هو يدي سي ولا شي سا فهم مسا بقف كان جاي تعرف دنو رقم حق ورا عيسى ها وحياما بوينتك هدا هدا اود لها ليري انت لكن قف في جورسنيا وعادي 2024 بلا من يسا شكت نولش ها يعني انا وحن كحم هاي كليا قف ان لا تشارج غري ما لو سو فريستور له هبل مخو وحا اسمي هبل مخو سا او يله هبل مخالكا او دع نو قف كان نولش سا اسكله سا حروه ماشي نفتي سي كو قناعه اسغا aaday ka qanacsan faante ma aha inuu dadka qanciyo ee pointiga waxa weey ma taqaana side effectiga ay yeelanays in marriage kan dadkan ee banaanka lagu guursado dadka inaa guursato saameynta uu leeyahay ka badan inaa dadka ay guursato taas waa u leeyahay marka waxa mar walba fiican qofkaagi inaa guursato oo aad u bari meel u raacato dadkaagi dumashiyaal habari ee dooyin ka sameeyneysa fundaago kale marka meel u raacato uu leeyahay social la doodeen waxa rajaynayaa inaa ka heshay hal kalmad ku soo gabagabeeyaa wiilasha Soomaalida gabdhaha ay fada ka daaya gabdhaha dhaafa gabdhahan waa xor ilaahay ba xor ka dhigay kalmadahan xun xun oo isticmaalaysaana iska daaya sax qofka kanu sida muxuu ahaa ilaahay xor kaaga dhigay bidhaa xor ba dhigay sax way ha isaga xor iska aad marka waliba laga mowduuca dheeraadka waxa way isku been abuurashada iyo jaaifada waliba gabar aan waxa soo dhan gelin loo geysanayda oo tii gashay xorka ahay aadiyan saxso gudbiyeen insha Allah idin kana fikirkiina sida idin la tahay saddexdan su'aalood aan weydiiyey maanta aamina dooda sida idin la tahay jawaabteeda 1 2 3 ugu soo jawaab insha Allah wax rajayn doonaa qofka xiga iyo dooda saas oo kala ah iyo barnaamijyo ina soo sameyn doono aamin ilaahay hadda lagu mahay maxaa leedahay YouTube-ka baltay xog baltay ku keensanaya YouTube-ka iyo xog ugu keenaysa anoo keyga ku soo laaban waxa leeyahay la foosiyo waa jacal waxa ka badiidi kara sug waa soo laaban maanta iyada توسيي ان ان شاء الله لباتنك بشميلها ان شاء الله اوكسوغينا اوكسوغيتا سوا كاسفين الوي علام سوقتي سو لابانيسا اندها كو هي ان شاء الله ان انت مقال كلمه كل دون برنامج كلمه واحد كي تيك دونا بيس ان لوف هذا كيشن دودهن او كلي ستيل بيس ان لوف كو غرام ما اهي بيس بيس ان لوف يا انا صور اهي لوف كان ولا هدرا برت فوسي حوقي برتي لوف كو وين كان لوف بلوساسك عنده